gudoomiyaha maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland garyeeg aadan xaji Cali Axmed uu weheliyo la taliyaha maxkamadda sare day Muhammad Nuur ayaa maanta ay taariikhdu tahay 27ka bisha 2aad 2022 shir kula yeeshay xafiiskiisa madaxa ururka caalamiga ee dhismaha nabadda Interpeace Master Deyo Hollander oo ay weheliyaan munadu Cali Axmed Cabdiraxmaan iyo Cabdicasiis Muuse wada xajoodkani oo daarana sidii loo horumarin lahaa dhismaha nabadda xalinta khilaafaadkii iyo xoojinta garsoorkii cadaaladda ayaa lagu la fogaaray sidii ururka Interpeace uu gala shaqeyn lahaa jamhuuriyadda Soomaaliland arrimahaasi Master Teyo Hollander ayaa Soomaaliland ku bogaadisay horumarinta tugun ee ay ka sameysay nabadda iyo xalinta khilaafaadkii iyo sidoo kale cadaaladda oo ugu jiraana sidii ay xasilooni waarta ugu abuuri lahaayeen mandagada geeska Afrika waxaana ay ballan qaaday inay xoojin doonaan wada shaqeynta ay la leeyihiin Soomaaliland geesta kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland aadan xaji Cali Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in dunidu 10 ay ka baran karto Soomaaliland marka loo eego shirarkii dib u heshiisiinta kuwaasi oo saldhig u noqday helidda nabad iyo heshiisyo ay ka midaysan yihiin dhammaanba muwaadiniinta dalku waxaa kale oo gudoomiyuhu tibaaxay sida garsoorka dalku uu fidiyey geedigii garsoorka kaasi oo suurtageliyey deegaanada ka fog magaalooyinka waaweyni ay helaan xuquuqahooda aasaasiga lagana hirgeliyey maxkamado u adeega bulshada halka maxkamadda guurguurtana ay sanad waliba dardar hor leh lagu sameeyo sidii ay u dhaqaajin lahayd arrimaha garsoorka iyo cadaaladda ee deegaanada ka fog magaalooyinka si loo adkeeyo adeegyada garsoorka bulshaduna uga baaqato socdaalada ay u soo geli lahaayeen magaalooyinka waaweyn ee dalka taasi oo dhabaha u xadhay sidii muwaadiniintu ay xaqooda ugu heli lahaayeen si nabdoon.